هيادة بيت الإحسان فاونديشن أو كرديسن سومالي لأن أيا وحاي ديغرا شنه قارسي سي الددك الدقان ديغان ندا بلقو بلي سلح لي بلقا عاس حارون تاقو مها إيو دختر كويني مقالة ده هرقيسة معاونان الراشين كاها يا وحا كعاوي سي هيادة شاريق جارتي أو كرديسن دالك إمارات كعربتا وحا نفضو دي سي سفارة دا إمارات كعربتا وقابل سن سومالي لأن يا سوماليا ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Sheikh Salah Eid oo ka socday hay'adda shariiqa jaarada ee ka dhisan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta sidoo kale Maxamed Cabdullaahi oo ah agaasimaha mashruucyada hay'adda Baytul Ihsaan Foundation ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyay salaatu wassalaamu ala rasuulillaah nahnu al-aan fi daar al-aytaam fi Hargeysa atayna huna li tasliimahum mawaad ghidaaiyah wa hiya ma yakfi li 100 usra wa nahnu al-aan ma'a mudiir al-mustashfa السيد سحرتيد محمد وبالإضافة إلى الأخوة أعضاء الجمعية الشيخ عثمان والشيخ محمد والشيخ طيب بالإضافة لزميلي في الوفد والأستاذ ماجد حسن وجزاكم الله خير نحن مسرون هنا أن نكون في عون هؤلاء الأيتام الذين ليس لهم أب وليس لهم أم وهم بالحاجة إلى الرعاية ونسأل الله أن يوفقنا في ذلك بانتا وحان نتشوقنا ماشا أغونتا xarunta agoomaha Hargeysa ee waxaan la joogaa maamulkii ee anaguna waxaan noo keenay xoogay deeq oo badnayn oo raashin iyo isugu jira dhar aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka warhayno ee iyaguna waa soo dhaweeyeen waxaan rajaynayaa marar badan inaannu ku soo noqono wax qabadkuna uu noqdo mid isdaba socda hadii aan la yiraahdo ee runtii waxa weeyaan waxaan ognahay mucaawinada wanaagsan iyo sa u garab galaan ummada reer Soomaaliland maanta waxay noo sidaan deeq ay u sidaan dadka khaas ahaan dhimirka qaba oo cunto ah oo maartay ilaa 400 in ka badan aad baan ugu mahadnaqaynaa waanan ka gudoonay waxaanan balan qaadaynaa in hadiyadaasi iyo deeqdaasi ay gaadho dadkii loogu talagalay gabagabadina dadkii la gaarsiiyay mucaawinada raashinka ah ayaa waxay si weyn uga mahadceliyeen raashinka la soo gaarsiiyay isla markaana waxay u mahadnaqeen hay'adda Baytul Ihsaan Foundation waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa maanta hay'adda Al Ihsaan ee noo keentay raashinkan aad baan ugu mahadnaqaynaa waan u ducaynaa waayo dad waxaan nahay dadkeedii oo baahan oo ay baahidi maanta barka dulqaaday barka kalena way u keeni doonta insha Allah bismillaahi kariim waan u ducaynaa waan u mahadnaqaynaa waan aad baan ugu faraxsanahay maanta caawimada ay noo keentay hay'adda sabab falka ilaahay noo keenay iyo rag ayaga noo shaqeynaya mahad baan 99 ka goor ugu mahadnaqnay allah weyna waaxidka ka abaal mariyo annagana anfac aanu ayno oo nagu duxo oo waxyeelo noolahayna allah nooga dhigo halka ka keenteen iyo halka ku socoteen nabadgelyo iyo nabadiina garabkiina allah ka yeelo hay'adda al-hasan ee noo keentay aad buu mahadsan oo noo mahadnaqnay iyagana ilaahay gargaar haasiye عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في أرقيسا